haddii ay sharafi shalay nooleed, maanta way dhimatay sharafi ma noola. Dhulkaa lagu jiiday, waa la wasakheeyey. We the best, another one. Titi cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah maxamed xasan, youtube-ka daawanaysaanna waa titi cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan, si walba muuqaalkayga idin soo gaari doono. Niyad samee, kalgacal ugu soo dhawaada channel-kay oo ku mahadsantihiin daawashada fiidiyooda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusubtaa ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan i daawan jirtay daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channel-ka, gambareelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fiidiyoga like saar, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas oo dhan lacag maawa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal habaajigiisi, kabsartiisi, yaanyadiisi, wixiis dhan waa kumbalad wuu wataa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii ahayd Sumaya iyo wiil yirahda Amiid oo maalmahan filin aan caadi ahayn ka dhigaayey social media, gaar ahaan TikTok. Weliba xisaabta ku darso Sumaya waa xaaska liicato ninka layirahda. Ayaamahanba baraha bulshada hadalhaynti ugu saameynta badneed arrinkaa buu ahaa in liicato Sumaya ay ka raacday wiil 16 jir ah. Inta aan ka hor dhicin barnaamijka, horta waxaan rabaa inaa ila aragtaan wiilka Amiid la yiraahdo iyo Sumaya oo wareysi iska qaadaya bal daawasho wacan. sheekadana waxay soo jiitay mise bilooyin afjarkeediina waa la gaaray, waa la soo dhaafay. Adiga wax laguma ku dhihin. Filinkan si qurux badan ayaa loo jilayaa u jeediin. Wuxuu yiri Sumaya, waxaan ku weydiinaa barnaamijkan brank miyaa waase waa riyali? Waxay tiri barnaamijkan brank maaha, waa riyali. Adiga iyo liicato ma kala tagteen? Haa, waa kala tagnay, ayay tiri. Okay, wuxuu yiri adiga iyo liicato kala tagiina aniga Amiid ahaan lugmaan ku leeyahay ama arintiina? Mayay tiri arintan lug kuma lihid, way kaasoo horeysay, muddeena soo jiitamaysay, afjarkiina waa la gaaray, hooshaana way dhammaatay. Okay, ani adiga maxaa naga dhexeeya? Nacay dhaade gabdha hoostooda joogaa u jiibiyo yiri aabihii hooyo wax ka dhexeeya. Okay, intaa markii xaaladda marayso oo arrinku intaa joogo, ayaa haddana wiilkii Amiid ay dhahayeen ayaa fiidiyo wuxuu soo geliyay TikTok. Maxay dhahayaan marka? ugu dambeyn waa arkayseen wiilkii barnaamijka la jilaayay gabadha Sumaya ahayd ee Amiid la dhahayey, wuxuu yiri waxaasoo dhan kaftani ahayen, baashaale ahayen, brangi ahayen, waxaan halkan ka salaamaa liicato iyo walaashay Sumaya iyo balaayo kale. Horta run ahaantii social media qaladaad badan bay Soomaalida ka gashay, way ku dheeshay, sharafteena ka qaaday. Taa markii meesha looga soo tago, horta liicato nin wanaagsan oo nabadoon ah oo mas-uul ah oo xilqaad ah inuu yahayan agteeda ugu haystay oon u garanayo. Laakiin liicato haddii uu gabadhan xiriirkeeda sii wadaayo oo naxaaskiisa ay sii ahaan doonto,
horta waa nin aan karaamo iyo sharaf midna aan la yeelan dooninoo sharafta iyo karaamadana ay ka dhaceyso. Sababta waxay tahay ninka waa nin ulul amri ah, waa nin weyn oo caqligiisa taam yahay. Dhaqan iyo diin midna sal kuma laha in xaas adiga aad qabtid ay nin kale lagu tilmaamo ama ummadda ay hadalahayso inuu xiriir ka dhexeeyo adigoo nool oo jooga. Tusaale ahaan, Lii Cato iyo Sumaye labadaba waa laba qofad oo social media caanka way wada joogaan, haddii wax la wada jilaayana labadoodaa wada jili karo. Laakiin wiilka iyo gabadhaa inay wada jilaan, gabadhaa qoorteeda qaaban tahay sida Baryaanka Jabraana furuurta qaniinsanayso, yaa aniga waxaan leeyahay khiil uguma hayay Lii Cato, xaaskayga waaye minuu dhiirabo ceebaa ku dhici doonto. Labaa u furan Lii Cato inuu qoftaan afaareeda ka baxo iyo in sharafta ay ka dhacdo, labadaasba asiga ayaa u koolbalay. Horta meeshaan jacayl ma yaalaan isleeyahay, sababtu waxay tahay markay labada qofood isjecel yihiin waa laba qof isdhegaysta oo wixii ayaga dhib u keeni kara oo bulshada warka badan ee hadalka 17 meel u kala jiidaysa wixii sharafkoodii wax ugu dhimi kara waa dad ilaaliya, dadkaasaa qoys wanaagsan la dhihi karaa, isjecel. Laakiin dad raali isagana qanaaya ummaddaa tiradaa la eg inay xagxagato oo waa la kala tagay oo 20 janaal lasoo geliyo, Lii Cato iyo Manaya kala tageen, Sumaye iyo Wilka maxaa ka dhexay? Horta taas waa ceeb weyn waaye. Lii Cato haddii minaad nin weyn tahay oo Ilaahay abuuray oo nin weyn oo rag ahtaa oo mas-uul oo Ilaahay xilkaa ku saaray, naagtaa waa qabaha isku keedihin. Mar dambe naagtaas Lii Cato waa xaaskayga, waa dumaashidiina, yaan lagaa maqlin. Haddii aad sharaftaada rabto, haddii aad karaamadaada rabto, ha lagaa maqlin. Maxaa yeele meesha naag kuuma joogto, taasna naag kuuma naqanayso. Haddii dan gaarah aad leedahay oo aad leedahay beri ku baxsane oo waxyaalo kale ee adiga ay ku jaango-an yihiin iyo waddadii aan mari lahayd ee kuu qorsheysan tahay, taa waa kuu gaar. Laakiin haddii mustaqbal wanaagsan iyo ilmo wanaagsan oo Ilaahay inuu ku sii ka rajaynayso dankiisa, naag taas kuuma naqatee, ka daydayo naag kale. Anigu waa iga talo, maxaa yeelay naagtu waa naag dhowrsan oo gurigeeda joogtaa naag eh, marwo naqanaysa. Laakiin naagta 20 kun ee Soomaaliyeed caynaysa, dhibaateynayaan adiga sharafkaaga wax loogu dhimaayo, maxaa kugu dhacay eebo? Dadkaagii dhan baa ugu soo go'day, warnimankii aad isku ceeshka aheedeen oo intii adduun soo joogtay aad la soo joogtay baa gabadhaa waxaa xun sameynaysa, waxaa aragtay ku dhaqmaysa baad ugu go'day. Markii Big Brother ay kugu sameynayeen barangiga baad tiri dadka dhan qoftaasaa ugu gaay, xafladii daraad tiina furay baad waxaad ka lahayd Liyow, aniga xaaskeyga waa qofta keliya ee ogoshahay inay gurigeyga imaado, war qofta heerkaa cunuqabateen dhowr garab ah ku saartay, iyadana nolosheedii xortaa sidaa yeelayso u walaaqaysa, walaaqay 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 dooqaa sidaa u walaaqaysa oo meel kasta taal oo cid kasta ay haysato. Hadday naag nima ka sugaysid, wallaahi sharaftaa kaa dhacday, oo billaahi sharaftaa kaa dhacday, sharafna kuma taal meesha. Runta haddaan kuu sheego, haddii aad mas-uulnimadaada, haddii xilkasnimadaada, iyo haddii sharafkaaga raabtid, arintaa waa ka madax banaanahayne, gabadhaana ma aqaanane wixii hadda ka dambeeya. Laakiin xaaskayga waaye, dumaashidiina waaye, wallaahi in lagugu sharfi doonin iyo billaahi italaah. Yaa naagtaa sidaa aragtay yeelaysa, yaa sidaa aragtay yeelaysa minay naag kuu noqonayso, wallaahi billaahi italaah, meeshaan kumoodna iyo meeshaa jirto labay kala tahay. Ani waqteeda mas-uul baad ka ahayd nin wanaagsan, weligay isma dhehen Lii Cato baad ka hadli doontaa arrimihiisa. Laakiin tan
waxa waaye waa burzuminta koowaad. Haddii aad ka tashan weysayna, waxa waaye mid tanka weyn oo maskixiyan iyo qalbiyan kuu xanuunjisa, noloshaadana khatar gelisa, kuga imaan doonto. Haddii aad Mareykan rabtid, danahaaga Mareykan yahay, makhaar ee ugu seexo. Haddii mustaqbal wanaagsan oo sharaf leh oo ilmo iyo ubad wanaagsan aad sugaysidna, gabdho kaloo wanaagsan ka raadso magaalada Baraada. Tan naag ma naqanayso, laakiin minaad isleedahay maalin un Minneapolis, Minnesota akaad dejiso, haddaa isleedahay macnaha maxaa maqaar ay ugu seexo arintaas. Fiidiyowantaan kusoo gabagabeynaa, lii caato sharaftaa naga qaadin. Tan sharaf ka dhac weyn bay ragga ku tahay, sharaftaa naga qaadin baan ku leeyahay. Tan iyo kulantideena dambe waa nabadgelyo.